degmada ka saxda ee gobolka Baya wali bageenka deereey wafdu sahorka ay wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Gaal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlada hoose ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xubno ku tirsan maamulka cusub ee la magacaabay oo soo gaamiyay gudoomiyaha degmada la magacaabay ee cusub saas oo kale xilwaan ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay la ku dooray degmada ka saxda dheeree waliba markaasay u jeedka ay inta markaas gudoomiyaha cusub ee la magacaabay si toos ah uga wareegay talada degmada qasax dheeree waliba markii uu deereen garoonka diyaaradda deegaanka ee degmada qasax dheeree ka dhawaayay shacabka qaybaha shir gadiisan oo iska jara dhalinyarada ururada haweenka maamooyinka oo isku shirkooyay xaafada shir gadiisan ee koonta degmada qasax dheeree taasoo markaasay eedan ka faraxsanayeen maamulka cusub ee waalati degmada qasax dheeree ee gobolka Bay waliba markaasay wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Cali oo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo xilwanaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galanqaad iyo sameena shacabkan diyaarsanaay soo dhaweynta garoonkii waliba markaasay lagu dareemay mashaxarad iyo farax oo markaasay ka eedan intii eedan ka faraxsanayeen shacabka waan iyo dhawaayeena maamulka cusub ee la magacaabay degmada qasax dheeree ee gobolka Bay intaas kuwii waliba lan galbiyay xarunta degmada qasax dheeree markaasay meela iyo kulan wada tashiga ka waladan waa meel kala dardaarmay gudoomiyaha degmada qasax dheeree la magacaabay waliba markaasay meelo nuskooda yaalka dhaqanka walgoradka culimada diinka oo markaasay eedan ka faraxsanayeen maamulka cusub markaasay hadeeri degmada qasax dheeree ee gobolka Bay waan iyo eedan dhawaayeen waliba markaasay wafdiga jiray xalwaan ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markaasay ku mid ahay xalwaan Bashiir Ibrahim xogayaha gudiga amniga baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xalwaan Cali Isaab Umar agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Haji Abdi Nur iyo saaso kale agaasimaha wasaaradda beero dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba markaasay u jeedka wafdigan hayay inta markaasay iyo dhawaayeen degmada qasax dheeree gudoomiyaha cusub ee la magacaabay degmada qasax dheeree Abdi Razaq Abdi Rahman gabagabadii waliba markaasay warfadiyanka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la hadlay xilwanaanta baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay qayb ku hayeen wafdiga markaasay deeri degmada qasax dheeree marka mid baa lahaa mahadgaar ah lahaato tan kale baa intuu dirdaarmay gudoomiyaha degmada mudana gudoomiye shacabka geenka meel raay garoonka ilaa ee magaalada tan meel raay sidee yahay in dhawaa iyo jacaylkii oo keen goban dareemahay may baa marka koowaad meel raay isku codsadaan ahaa in cadaalad aadan ka shaqeyta in sanan aadan ka shaqeyta may baa hadba shaqeeyaa Koonfur Galbeed aan shaqeeyaa sarkaal ku tirsan wasaaradda maaliyadda Haiti ad oo meel raay shaqada haysto salaryga qaada soo may bageelka aan ku door baday in shacabka kiida oo dhibaataysan dulmiga ama ku qaada eedeedankii ku qumaha nagaana haliyay ata geensi ata waa meel hadduntida ka duuganaytiyo shacabka si aan in dhawaay si filan in dhawaay eed eeda walay farxa in haayti soo shacabkan in dhawaay in gudoomiye in dardaar horbal in dhamaay in way buu aha gobolkan arag hayta oo meel raay in gobolka isku jirto shaqada haystiya way ba door batay ni odyaalkii iyo dhalinyarta iyo kii kooyano in meel raay nin qabto xilka gudoomiyaha si meel raay bulshada horumar shee iyo meel raay aan ku shaqeeyay kari adin ajibti taasa iyo dhimis tan naftida aan oo ay barna saaso kal wali ba markaasay la hadalay TV ka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gudoomiyaha degmada qasax dheeree oo markaasay la magacay wali baan u sheegay isbeddelka soo fadaa inta markaasay isku sameeyay degmada qasax dheeree ee gobolka Bay markaasay geelka la magacaabay waana markaasay u sabaaqan dare shacab qeybaha shir gadiisan ka dhaqan degmada qasax dheeree inta markaasay kula shaqeeyna isbeddelka suwada way iyo masuuliyiinta ee la socotay wasiirka amniga wasiirka arrimaha gudaha agaasimaha wasaaradda beeraha agaasimaha wasaaradda tabarta iyo biyaha iyo dhammaan masuuliyiinta kale taas tan kale waxa fadhiyay inaan mahadnaqo shacabkii sorry inuu wafaday inaan raaligelin ku biin daahitaanka kaan dibu dhici kaan oo sabab aan ahay saacado badan oo dadka banaanka ni teegnaayeen oo yiriidan kulal iyo waqti badan iyo kibiyeen diyaaradii oo noodayti dartii taasina uu ku biin raaligelin tan kale wali hadal idan dar la erfaday hore la eri fado hadalkii inaan dheeraada maadaama waqti la hayo oo walkasta oo kal oo dhan la wada hadalay waxa fadhiyay inaan hadalkaan gaabi doomiye ee mar leh shaqada iyo nidaamka ee hoggaaminta ee idinka fahmaw ee may eetin ku asday wadaarada arrimaha gudaha balaas ah in runtii la saxa ee nidaamka maamulka ee degmada horumarka
والكست أو القبض اللي كباهنا تعرفنا مركب ما يقصبنا غلاسة بس سنة بس يكباهنا إن ولا شقينتي يو تاكلنتي يو قرب سرنك أو ما دينين إن سنة ما لك كال ما يتان ما ملك الكست ما يباهنا إن وسا أنك أمنية يو أنك ولا شقينتي بلا شقين ما مل أول إن قرب تيجناهنا والمقابض كرة and wing iyo dhalinyaro iyo mooyinka iyo hooyoyinka iyo dhamaan masuuliyiinta ee meelaha deegaanka may ku codsadaan in si link telegram la shaqeeyaan wiin may diyaarana wal alla walaa haddii ku dambeeyay in mashaariicda link telegram ee degmadu si link dadar gelifay ay doogeen kooyan gabgabadii wali ba warfadiyanka la hadlay tv ya konfur galbeed ee Soomaaliya wasiirka amniga dowlad goboleed konfur galbeed ee Soomaaliya xasan xuseen xasan eelay waan u bulshada qaybo shir gaadiisan kala dardaarmay inta la shaqeeyay maamulka cusub ee laan magacaabay saaso kala kala dardaarmay ciidamada amaanka sugaayanka soo degmada khasax dheer inta markaasay holfeyl ee qowdeen degmada khasax dheer hadana si wadan holoshok eden inta markaasay sugan amniga deegaanada hooskooyo gobolka Bay diin soor birdaal in kilo lug fadaa us shaqadaas qabto insha Allah taala saraakiil ciidamada wali faraane dhamaantii in la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmadu la magacaaway si oo wali fadaane dhaw in la shaqeeyaan ilaahay idin sheeg may kale faraane saraakiil wali fadaane qawaarishta umadunka ka duulay dhabaatay ah in maalin walba sidii isla maalmo ugu dambeeyba ka wadeeno meelo dhaw usan een holgalada wanaagsan insan ku soo bedeen in holgalada si wadan rajeen ilaahay idin sheeg holgalada degmooyinka dhan ku dareeran bidin ilaahay idin wali rajeenay qayb kumida degmo kumida degmooyinka etiin wali fadaare inay isan qayb lixaad la ku qaatan holgaladaas ee diyada aan maasiin dhamaan maamulki hore oo arantu degmada naftiisa ku shaqeeyay nafti oo mahad nagaan waqtiga u lasaayo ha ka shaqeeyay gudoomiyaha cusubna wali in rajeenay inuu shaqo faylan qabado ciidanka ee usgalanta ee lahaada galan faylan gudoomiye wali ka faraana in ciidanka adu ku wargabto ciidamadu qad arag ahayta wali deegaanku nabadgelyo kale kroog diyaaradnu ha degayta dartiyo laantiyo ma degfad wala an koray oo degmadu nabadii hormarku ku shaqeeyay ciidamadu way ciidamadu wali ku fadaay in galanta mid geed nagadan insha Allah taala eed iyada kin kama hadnagaan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sekastaba to shacab qeybaha shir gadiisan ururada maamooyinka xafadooyinka ka dhaqan ee degmada qasaxareeres oo kala qeybaha shir gadiisan bulshada iyadan dhawaayeen maamulka cusub ee la magacaabay gudoomiyaha cusub ee la magacaabay degmada qasaxareer ee gobolka Bay Cabdullaahi Maxamuud Saad Cabdul Afani TV ya konfur galbeed degmada qasaxareer ee gobolka Bay